saako way ku beegnayd maalintii ay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodmeyn ay qoondeeyeen qaadida olole nadaafadeed oo si joogto ah loo fulin doono maalin kasta oo Khamiisa, kaasoo lagu ilaalinayo badqabka bulshada iyo bilicda deegaanka. Ayaa saaka waxaa laga fuliyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Oodweyne, waxaana ololaha nadaafadeed ka soo qayb galay in badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo hawlwadeennada kala duwan ee dowladda hoose, xubno ka socday ururada bulshada iyo muwaadiniin kale oo tiro badan. Waxaana halkaas ugu horreyntii warbaahinta qaranka kula hadlay, isla markaasna ka warbixiyey muhiimadda ololaha nadaafadeed uu ugu fadhiyo bulshada. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka iyo hawlwadeennada dowladda hoose ee degmada Oodweyne: waxaanu maanta oo Khamiis ah aanu qabannay ololihii nadaafadda oo aanu ku nadiifinaynay qaybo ka mid ah magaalada Oodweyne, gaar ahaan wadooyinka xidhmay. Waxaan xaggan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabweynaha naga soo qayb galay goobaha saasoo kale loo banneeyo ama aynu qashinka ka qaadno ee aynu ku hawshoonno inay ka ilaaliyaan qashinka oo aanay maalmaha dambe soo dhigin qashinka ka ilaaliyaan. Insha allahu maalinta dambe ama toddobaadyada dambe soo socda ee Khamiisaha dambe, inagoo intan ka awood badan oo cagafyadeenni iyo baabuurteenni wadana, ayaynu insha allahu ka hawlgeli doonaa meelahan oo kale iyo meelaha la midka ah. Saaka waxaanu qabannay wadooyin saddexdii sane u dambeeyey aan cidimarin ayaanu furay, wataa way qalaalan tahay. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cabdikariin Xiis Axmed iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda isla markaasna ah kusimaha xogayaha fulinta Sayid Khayro Cabdillaahi ayaa iyaguna halkaas bulshada uga diray fariimo wacyigelin iyo waane isugu jira. Waxaan ku boorinayaa bulshada daadmeel oo aan leeyahay, bulshooy inta uu qashinku kuu jiro ayuu xanuug kuu jiraa. Waxaan ku boorinayaa hooyooyinka iyo aabayaasha ku dhaqan iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Oodweyne in ay ku dadaalaan sidii aynu isuga nadiifin lahayn qashinka. Bulshada waxaan kula talinayaa gawaadhida magaalada ka shaqeysa inay xashiishka iska saaraan, oo waxaan ku boorinayaa oo aan kula dardaarmayaa hudheelayaasha iyo meheradleyda inaanay laamida wax xashiisha ku qubin, wax xala ku qubin, wadooyinkana ay ka daayaan xashiishka, xashiishkana ay iska saaraan gawaadhida. Anagoo shaqaalihii dowladda hoose, gudiyadii xaafadda, xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu saaka bilownay ololihii nadaafadda. Sidoo kale waxa ololaha nadaafadda dhinac socday banaynta waddo sideedii sane ugu dambeysay xidhnayd. Marka alxamdulillah rabbi caalamiin, waddadii waanu banaynay, qashinkii waanu gurnay, waanu gubnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ururada dhalinyarada, kooxaha kubadda cagta, waxaan ku dhahday ururada haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalwanaha dowladda hoose iyo dhammaanba bulshada reer Oodweyne. Waxaan kula talinayaa waalidiinta inaanay caruurta yare waddada aynu qashinka ka gurnay inaanay usoo dhiibin caruurta yare, inay arrinta kaariyoon qashin soo saaraan. Aan odho qashin ka qaad, gaadhiga uu imanaya qofku qashinkiisa halkiisa sarka ka qaadaya. Qof qashin soo qaadi kara ma jiro. Qofkii qashin soo qaadaanu ku ogaanana halkiisaanu ku xidhanaa kuna ganacna. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Oodweyne.